maalmihii xuska xorriyadda dalka ayay ahayd oo meelo badan cawaare ka lusho degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa ay ka mid tahay inta u heshada webiga Jubbo oo magaaladani labada gow ka saaran tahay, beeruhuna tabtaas ayay ugu teedsan yihiin labadiisa jiin bilow ilaa halka uu badda kaga daro. Qudaarta sidan u tunsan kuwa tabarta geliyay kuma tanaadin say ma hayaan suuqyo loo tallaabsho. Waa ku tacab oo ka tag maalin walba taagan. Basal waxaan arinay intaasoo $1,000 inta lagu bixiyay marka la soo saaray la yiri magaalada xaq iyo xaq meel la adii inta la waayay dib loo daadiyay oo ayada yacni daadisteeda ay qarash kale lagu bixiyaan ognaa. Cambaha waa sidoo kale. Waa laga yaabaa wariyata inaad aragtay laamiyada asagoo daadsanaya meesha ku balalay inaad aragtay waa laga yaabaa. Galleyda bakhaaraha la iska dhigay iqlaaq galay. Mooska waa sidaasoo kale. Marka mar haddii wax aad soo saarto aysan cid ka qaadata jirin kuma dhirin kartaa inaad soo saarto oo cid khasaaro bareereysa ma jirto. Dalagan waxaa dekad ugu dhow Muqdisho iyo Kismaayo oo midiiba u jirto masaafo ka badan 400 oo kilometir. Wadooyinka tagana war ma leh. 300 oo looran baabuur saaray. Jidka buu alaag maray Jubbada hoose. Xagga laga leexanayaa, jilba laga leexanayaa, waxaa la maray saas xamar loo galeeyaa. Wax kale uma dambeeyaan. Darti wixii baabuurkan aan saaray waa baxay. Markaan bidi jooga buu ala aan dhaafay, aan bidi sii maray, iyo roob mihigaan ee dhacay. Baabuurkii buhol ku dhacay. Baasho dad ku soo maray, dad ku soo maray markaan bil joogo oo roob waxba afeeri waay. Basashii korkeeda qashin ka baxay. Iska waa kasoo lugay. Anigoo kaligay mar hadlaaya, mar iska qosay, mar oo aan si aan ahan garanayni. Waa tan waran inta ay ka tugtug leeyihiin ee tabartuba kaga jirto tacabka kaliya ee dekedda taga. Marka ay sidan u qallasho ayaa jawaanada lagu cabayaa oo gawaari la saaraa, kadibna waxaa laga dhoofiyaa dekedda Kismaayo. Beeraleyda Baardheere sanadkiiba hal mar ayay dhoofiyaan liin dhanaantan. Markii ugu dambeysay waxa ay dhoofiyeen 8,000 oo jawaan oo noocan ah oo midkiiba uu yahay 46 kilogram. Ayada lafteeda waxay caqabadaha ku gadaamaan sanadkii hal mar keliya baxdaa. Wixii kale oo beeraha ka baxayay sida cambaha, galleyda, sisinta, mooska ilaa gayra dalalka iyo dalagyo kale oo fara badan oo laga faa'iideysan lahaa, wax maarkeeda iyo wax suuq ah midna looma hayo, wadooyin looma hayo, cid qaadata lama hayo. Beeraleyda marka waxay isugu yimaadaan geedkaas liin dhanaanka ah oo mirtaas qallalan oo aan la cunin maahan wax kaloo manaafacaad oo badan aan lahayn. Duruufaha ku gadaaman ma dhimin dadaalkooda oo sannad walba waxa ay soo saaraan abuur hor leh. Aqoonyahankuna wuxuu siinayaa taladan. Beeraha ayaan laga niyajabin. Ninkii hal hektaar oo beer haysto wuxuu leeyahay mustaqbal aad u wanaagsan. Beer ayaan haystaa ballaaran oo 20 hektaar, 30 hektaar, waana gaajaysnahay. Meel ay adduunka uga taalo ma jirto. Annagoo 10 hektaar, 20 hektaar, 5 hektaar heli karno ayaa waxaan u shaqeynaa makhaayado iyo dad yaryar oo fuqara ah ayaan u shaqeynaa waddankii aan ka tahriibnaa. Taasna waa ceeb. Beeraley rubuc qarni iyo ka badan dalkoodu burbursanaa oo tallaabo kasta taakulo u baahan waxa ay ka tageen fariintan. Hala keenay iyo hay'ad waxa keentay iyo abuur hala sii waxaas ma dhahay. Dadka iyaga wax soo saaranaya kaliya waxaan codsanaynaa oo noogu muhiimsan wixii dalka laga soo saaro meel loo iibgeeyo in la helo. Quality controlka sida wadamada maxaa sistamyada u yaala laga caawiyo dadkii suuq loo raadiyo wasaaradda ku shaqala arrintaas inay mas'uuliyadda xil iska saaraan. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Baardheere.